wiilkan aad arkaysaa waa wiil Braziliana shirkadan aad arkaysaana waa shirkadii chicken meat-ka ee Brazil ka soo saari jirtay hilibka digaaga shaqadan uu hayaana waa shaqada irbada lagu mudayo qodobka iyo waxyaabo kale oo ku saabsan aniga idin hayay ka daba geenaya laakiin mid waa ka codsanaya falow gare oo sheer gare oo meel ka tuur oo Soomaalida aan wax kale uga shaqeeyo haddaan reer hebel iyo maanta qabyaaladii kula xaman lahaa waad sheer garayn lahayd ama dagaalkaaga sheekayn lahaa balse laakiin aanu waxaynu cunayno ayaan dabagal ku hayaa mar walba halkaa igu ogaada balse laakiin iskii garab taaga wax beena haddaan idin sheegan idin ka cadayn doona wax aan cadayn lahayn oo aan idin hor keenin idin keenin inta haddaba yanu ka nimaadno mawduucayna ka bixin halkan waxaad ku aragtaa shirkadii chicken meat-ka ee Brazil ee caalamiga ahayd Afrika oo dhan bay wax keentaa waxay qashaa maalintii intaas oo milyan oo digaaga bay moorgaraysaa maxaa haddaba halkan imka aad ku aragtaa inaan Braziliana wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu ku mudaa dawada waaweynaysiinaysa maxaa looga jeedaa dawadan horta way bararisaa miisaanka kiilooyadana way kordhinaysaa meat-kina ama hilibkina wuu waaweynaanayaa oo qof kastoo iibsanaya isagoo waaweyn buu iibsanaya maxaa cudur ay keeni kartaa haddaba Soomaaliya ma soo gaari karaa haddaba Soomaaliya wuu soo gaaraa maalin walbana wad ku arki doontaa teeladeeda horta digaagan waa digaaga lagu khaliga ee hudheel kasta oo aynu leenahay oo ama maqaaxi kaste waa laga cunaa waxaanu ka yimaadaa Brazil waxaana nadartu u soo haa gaari talaagada nooca oo dhacay ayaan waqti daba ku soo baxay hilibkaasoo saa ugu daadsan baan meesha weyn muxuu ahaa hilibkan waxa laga keenaaba lagu dhoofo safru meel ma laga keenay misal lagu hilibkan shirkad Braziliana tan ahaydana ma hubo anu marka waxaan xaqiiqsaday hilibka digaaga ee hoteelada ugu badan Soomaalidu sameeyaan in horta laga keeno dibad laga keenay Brazil shirkadeeda waxaad ogeedeen waqti dhaweyd inay Dubai joojisay oo la sheegay horta anigu kalluun waan hubaa inay lagu qabtay daroogo dabeetana laga saaray liiska ganacsiga shirkadan laftigeedana waxa lagu yiri Dubai way joojisay Brazil baan iskale inaguna si joogtaa ayaan horta u cunaa inagoo fatooshnimo iyo isxariifin macnaa digaag baan ku casheeyay ayaan u cunaa haddaba waxa weeye qof waliba dooqa isaga iskale anigu waxaan diidanahay marka hore horta waxa soo gowraca xoolaha muslimka isim baa lagu gowracaa shuruudo kalena uu leeyahay cidda horta marka hore soo qashay ee soo gowracday waad aragtaa ma ahan muslim talabaad waad aragtaa chemical baa lagu mudayaa chemicalkaasi cudurro fara badan buu keenaa baa la yiri cadaymo ku filanna waan keeni doonaa iyadoo dhakhaatiirta qaar ka mid ah si caalami ah uga hadlayaan waxa weeye waxa kale oo ku jira cudurrada horta waxaynu halkaas loo kaashan doonaa dhakhaatiirtuna inta wayna daawanayaan kuwa horeba commentiga way noogu soo qoreen iyagoo si sax ah aanu isla waafaqnay imikana waynu sugaynaa wixii cilmigan yaqaana waynu soo qorayaan wixii kalena cadaymaan keeni doonaa haddaba waxa weeye marka joogto Soomaaliya ama wadan kaleba digaaga lugaha ee Brazil lagu sameeyo ee aynu wada garanayno marka hore cunistiisa yaraysta waayahay digaag waynu dhaqan karnaa waanaynu leenahay waynu qalan karnaa waxaana laga yaabaa Soomaalidu waxa leeyahay marka runta loo sheegay bay malaha u baydhaa markan anigu imanka tan idin leeyahay ayagu wax dabagala kuma sameynaya oo waxa suuqa yaala way iibsanayaan bas laakiin waxa laga yaabaa aniga maagano yiraahan kan suuqyadu xiraya warni ganacsada aniga waxba igama gelin ninka ganacsada ay muwaadin maba ahaba maba aaminsan inuu muwaadin yahay ay sababtu tahay waxa wadankeena yaala hadduu wax dhacay yahay iyo hadduu wax aan munaasib ahaan yahay iyo hadduu wax feegaya intaba yeeno keenay nin ganacsada inuu ka wacan kii xumaaba dilay waxa weeye haddaba anu digaagan oo kaliya ma caaw ka hadlaya digaagan waad aragtaan in dawiye sun lagu muday waad aragtaan cidda soo samaysay ama soo iskale inagu seelada Dubai baan ka soo iibsanaa cidda keenta haddaba adigaaga cunay daawanaya ma taqaanid waxa laga yaabaa 10 jeer adigoo cunay haddana meel laga keenay inaan aqoon iska hubsada anu waxay leeyahay dad islaam ah baynu nahay waxa aynu halka marinayno aynu iska hubin in waxbaan iibsanayaan ma waxa weeye waxaynu ku kala duwanahay bini aadamka kale
qof kastoo bini aadam ay wuxuu markuu iibsanayo ugu horreyn ila yidhaha waxaasaa imika cusub wixii backgroundkiisu eegaa xaguu ka yimi yaa soo sameeya xataa hadday waddan ay col yihiin yahay ma cuno waxaa shaarka waddan aanay ay col yihiin uu leeyahay ma gashoodee innaga se laakiin runtaan kuu sheegayaa waa waxa ugu badan imika maanta aynu cunno meel laga keenana inta taqaana weerta anigu markaa idiin soo gudbiye idinku sii gaarsiiya dadka qof kasta oo macmiil u leh qofku isagaa dee jawskiisa iskale isagoo ogbu doona cuni karaa balse laakiin anigu dadka muslimiinta baan u sheegayaa culimadana waan u sheegayaa munaasib ma tahay hilibka bisil ee aynu dibadda ka keensanayno ee cidda aan muslimka ahayn soo samaysay ma la cuni karaa mise lama cuni karo waxa ay waxyaabo la mid ah culimada waan weydiin doonaa dhakhaatiirtuna iyaga inoo sheegi doona kimikilkan lagu midayo magaciisa iyo wax allaale iyo wixii ku saabsan wuxuu keeni karo waxaaba laygu yidhi aniga kansarka ugu badan baa laga qaadaa marka anigu waxaanan hubin ma sheegi karo dhakhaatiirta taa inooga cilmi leh waan islaamayaa dhammaantiin waana idiin mahad celinayaa sida ay ugu garab taagan tihiin muuqaalada soomaalida u dantaa